محمد حريد او اكو خيغان كخير الىاليها بنتلان ايا شيغ ان برلمانكا اي او ديرين ورقد كو عودسانين حسانات لغا قاده خيلبان عاويل حسن دال قرال كاني وا عودسي حسانات كقاديسي او غلانش كوغي دعوه عقابه او لغو قاده خيلبان كتيرسن غلها وكيلده بنتلان ايو يري محمد حريد وحاو انتاسي كو درين خيلبان كاسي او كو حد غدبي قوانين تا دستور كدلكا خيلبان كو وحاو سؤال ويدي مدحوينه بنتلان سعيد عبد الله داني او فسبتدي فري كولان shan iyo afartanaad ee baarlamaanka mudane madaxweyne waxaad xilka haysay 9 bilood wajiga dhabta ah ee xukuumadda aad hoggaaminayso waxa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay ee mudaxiladkaaga ayuu su'aasha ku bilaabay xildhibaan caawil oo madaxweyne ahay ku xigeenkiisa ka dalbaday inay iscasiraan balse xeer ilaalinta Puntland waxa ay sheegeen in xildhibaanka uu jabiyay qodob ku xusan dastuurka Puntland oo ay ka mid yihiin kuwa ciqaabta waa hadal qadaf ah oo uu ka ekeysiyay su'aalo uu soo jeediyay golaha xukuumadda ayuu yiri Maxamed Xareed xeer ilaaliye ku xigeenka waxa uu ku cilciliyay in iyagu aysan xasaanada ka qaadi karin xildhibaanka balse baarlamaanka ay qoreen warqadu arintaas ay uga dalbanayaan hadii baarlamaanka xasaanada ka qaadaan waa ay eedeyn waxayna horgeynayaan maxkamadda wuxuuna la kulmayaa ciqaabta uu ku mudan yahay qodobkaasi uu ku gafay ayuu hadalka ku daray xurriyadda qowlka jaanta roogan ma aha wadanku nidaam buu leeyahay shuruuc baa u taala dastuur baa yaala cid kasto xilka haysa sharciiga ayaa ka sareeya ayuu ku adkaystay Master Xareed Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Warkeystar TV